kulanti wanaagsan saaxiibyaal kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa caawi ciyaaraha maxaa ka cusub haddii aad tahay saaxiib nagu cusub fadlan janaalkayga subscribe saar like iyo share iyo comment kama marno bal marka koowaad aan ku bilaabno tababaraha kooxda chelsea franka lampard ee arrimo kala duwan ka hadlay kadib markii kooxdiisa blues ee 2 gool iyo 1 kaga badisay naadiga barcelona kulan safar ciyaareed ay ku ciyaareen gudaha dabcan jabaan waana safar ciyaareedkooda ugu dambeeyay kooxda blues markii loo fiiriyo dhankaas iyo bariga fog waxaana chelsea guushan kaga maadcelinaya tammy abraham iyo ross barkley oo shabaqa gaareen barcelonana goolka ugu dhaliyay evan rakitic uu ku filnaan waayay haddaba franka lampard wuxuu ka hadlay midda koowaad bandhigga ciyaartooyda ay sameeyeen wuxuuna u mahadceliyay ciyaartooydiisa oo dardaarinka uu siiyey qaatay markuu kula dardaarmay kulanka barcelona inuu ka duwan yahay kulamada kale maadaama barcelona ee tahay koox weyn xushmadna u muujiyaan kulankan ay u arkaan inuu yahay kulan sida competitive match ama ciyaar rasmi oo kale marka lampard wuxuu leeyahay ciyaartooyda ay u mahadcelinaya bandhigga heerka sare ay sameeyeen sidoo kale macalinkan wuxuu sheegay rajo fiican inuu ka qabay N'Golo Kante bilaabashada premier league inuu ka qayb qaadan karo oo uu kulanka manchester united ciyaari karo inkastoo ninka lagu magacaabay N'Golo Kante gudaha ingiriiska ku soo laabtay jilibka dhaawiciisana la daalan dhacay la leeyahay dhowr toddobaad ayuu ka maqnaanaya haddana macalin lampard wuxuu yidhahay hopeful waxaan rajaynaynaa in N'Golo Kante uu na caawiyo bilaabashada premier league ugu horeeya xaalad ahaanna waxaa la ii soo sheegay udhay xaaladiisa inay aad iyo aad u wanaagsan tahay sidoo kale lampard wuxuu ka hadlay william wuxuuna yidhahday ma xaqiijin karay william inuu qaadan doono nambarka 10aad wuxuu yidhahday nambarka 10aad waxaa nooga muhiimsan kooxda inay isla qabsato sidoo kaletana wuxuu yidhahday weli wax go-aan lagama gaarin nambarka 10aad ciyaaryahanka qaadan doono waxaan rajeynayaa ayuu yidhahday william inuu tababar kooxda kusoo laabto horaanta bisha agosto si uu noo caawiyo waxaana muhiim inoo ah dabcan inaan dabcan helna asiga ama william ula jeedo inuu noo soo laabtay muhiim noomaha inaan ka doodno nambarka 10aad yaa xiranaya iyo cid qaadan doonta marka macalinkan muhiim uma ah nambarka 10aad ee waxaa muhiim u ah soo laabashada ciyaaryahanka lagu magacaabo william oo haatan fasax ku maqan haddaan fiirino wararka suuqa ugu xasaasisan waxaa ka mid a manchester united ayaa heshiis la gaartay kooxda lasi waxayna kala heshiiyeen qiimaha ciyaaryahanka sergio milankovic savage waxay ku qaadanayaan 75 milyan oo yura iyo lacago gunnooyn oo dheeraada gadaalka bixin doonaan sida la republica ay soo daabacday kadibna ay ku raacday la gaseeda la sportiva kooxda lasi dalabkan way aqbaleen ciyaaryahankan serbiyankan waxaa lagu wargeliyay inuu dhinacaasi gudaha ingiriiska u safro manchester united wuxuu la gaaray heshiis 5 sano ah sida wakiilkiisa mataya kisman laga soo xigtay waxay noqon doontaa tilaabo weyn ay united dhanka suuqa u qaadeen haddii ay gacanta kusoo dhigeen sergio milankovic savage laakiin waxaa dhiman labada kooxoodba si rasmiyan u shaaciyaan haatan warbaahinta talyaaniga kaliya xogtan ku eg tahay manchester united haddii ay ciyaareenkan helaan sidoo kale waxaa su-aal la saari doonaa mustaqbalka paul pogba oo aan la ogeyn inuu sii joogi doono iyo in kaleeto saxiixyada ofishaalka ee suuqa ka dhaceen waxaa ka mid a rugcadaha philip louis ayaa dib ugu laabtay gudaha brazil ciyaaryahankan atletico madrid qandaraaskiisii dhammaaday si bilaash waxaa ku qaadatay kooxda flamengo philip louis wuxuu sheegay inuu brazil iska jeclaado sii joogi tanka maadaama xagaagan uu xulka brazil kula guuleystay koobka america markay marti geliyeen haatanna filimanga ayuu ku biiray oo gudaha horyaalka brazil ayuu ka ciyaari doonaa laacibkan tayada wanaagsan 2004 ayuu qaaradda yurub joogay markaas uu dabcan ajax tagay kadib deportivo la corona kooxo badan atletico madrid chelsea uu tagay haatanna dib wuxuu ugu laabtay meesha uu kubadda cagta kasoo bilaabay gudaha brazil waana 33 jir oo waayihiisii ciyaareed gabagabo ku dhow neymar junior ayaa qeyb ka noqday liiska safar ciyaareedka paris saint germain ciyaartooyda macalin thomas tuchel uu soo xushay 33 ciyaaryahan ayuu soo xushay tababaraha jarmalka safarka ay ku tagayaan china oo ay dabcan ciyaaro kala duwan kusoo ciyaari doonaan ayagoo dabcan halkaas joogi doonaan intii udhexeeya 23 July ilaa 4 bisha agosto maadaama neymar uu kooxda contract kula jirana liiska ciyaartooyda ayaa lagu soo daray 27 jirkaana waxaa muuqatay dabcan mustaqbalkiisa ciyaareed weli inuusan meesha u dhicin paris saint germain waxay ka dhawaajiyeen neymar inuusan bixi doonin ilaa ay ka helayaan qiimaha ay kusoo qaateen mid ka sarreeya ama mid lamida marka neymar junior waa ku taagan tahay culayskan uu kusii kordhaya marba haddii safar ciyaareedka dhinacaasi ay ku aadeen china oo asigana qeyb ka noqday kooxdiisa paris saint germain sidoo kaleeta waxyaabaha ugu xiisaha badana suuq ka jira waxaa ka mid a real madrid iyo arsenal waa ka heshiyeen arrinka dani cablos wiilkan waxaa lagu heshiiyey 1 sano amaah inuu ku imaado garoonka imaratis wuxuuna diyaarad usoo raacay dhinacaasi london si uu tijaabo caafimaad arsenal ugu maro ugu dambeyntiina football london iyo s iyo sidoo kaleeta marka waxay leeyihin b b c sport sida ogaataba arsenal gacanta ay ku dhigan dani cablos ciyaaryahankanna waxay haystaan option ay ku iibsan karaan marka uu 12 bilood u ciyaaray kadib waxay ku qaadan karaan 50 milyan oo yura safili iyo real batis iyo ac milan ayaa gunners iska dulqaadeen dani cablos oo xagaagii 2017 real madrid ay kaga soo qaateen kooxda real batis adduun lacageed oo dhan 16 milyan lacagta euro ah markaana waa iisi ciyaarad wuxuu kasii wadan doonaa waqooyiga london nasiib wacan ayaan leenahay xidigan tayada wanaagsan oo hubanti ahaan kooxda gunners ka anfici doono
waxaa war rasmi ka soo yeeray xilligu imaan doona Ismaaciil bin Naasir kooxda kubadda cagta AC Milan. Ciyaaryahankan Aljeeriyaanka xulkiisa Aljeeriya kula guuleystay koobkii qaramada Afrika loona doortay laacibkii ugu wanaagsanaa competition-kii qaramada Afrika ee Masar kusoo ilaaday ayaa la xaqiijiyay 10 bisha Agoost inuu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan AC Milan. Xiddigan tayada wanaagsan wuxuu galay fasax dheer kooxda Empoli hore ee Milan kaliishiisa oo 16 milyan oo yuro ay qaadanayaan. Kubad qaabahan tayada wanaagsan ee 20 jirkan wuxuu dabcan ku faraxsan yahay Milan inuu doortay marka uu fasaxiisa soo dhameystay ayuu Milan imaan doonaa. Ciyaaryahankan waxaa la sugayaa dabcan 10 Agoost inuu si rasmi u noqdo xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan. Kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ayadoo ka jawaab celinaysa go'aankii uu qaatay Federico Chiesa oo uu dabcan kaga dhawaajiyay kooxda inuusan la sii joogi doonin oo uu doonayo Juventus ayaa dabcan tilaabo qaadan ayagan dhankooda, waxayna markaan sheegeen inay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka iibin doonaan. Viola maamulkeeda ayaa la sheegay dabcan gaar ahaan la taliyashooda inay la xiriireen madaxda kooxda Chelsea, waxayna kala hadleen sidii Federico Chiesa ay kaga iibin lahaayeen. Chelsea ganaax ayaa dul saaran oo ilaa ay waxay sugi doonaan toddobaadka ugu dambeeya Agoosto in ganaax laga dulqaado, markaasna suuqa Premier League waa xirmay. Laakiin Chelsea waxay rabaan wiilkan inay soo qaataan xagaaga dambe oo haatan ayay Fiorentina kala heshiin doonaan. Fiorentina ujeedkoodu wuxuu yahay Federico Chiesa gacanta kooxda kubadda cagta Juventus inuusan gelin. Bal dhinaca kale aan filin waxyaabaha kale ee xiisaha badan ee jira waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo ayaa mar kale ciwaano aan caadi ahayn sameynaya kadib markuu noqday kuwa xirfadlayaasha sportiska qaybaha kala duwan ciyaaraan mid ka lacagaha ugu badan ka kasbada barta Instagramka. Halkii posti ama halkii qoraal ah marka ama halkii sawir uu Ronaldo soo dhigay barta Instagramka wuxuu ku helaa 780,000 oo pound ayuu ku helaa haddaba halkii posti kaliya uu soo dhigo. Sidaasna wuxuu ku noqday dhammaan xirfadlayaasha sportiska noocyada kala duwan kan ugu dakhliga badan barta Instagramka markii la joogo. Bal aan la wadaagno 10 shaqsi sportiska kala duwan ciyaaraan ee barta Instagramka lacagaha ugu badan ka kasbadaan. Sida dasan aan kasoo xiganay, Cristiano Ronaldo koowaad ku jira xirfadiisa oo kubadda cagta 783 milyan oo saaxiibo ayuu ku leeyahay Instagramka, halkii posti uu soo dhigo wuxuu ku qaataa 784,000 oo pound. Neymar ayaa ku xigo asagna xirfadiisa kubadda cagta tahay 221 milyan oo saaxiibo ayuu ku leeyahay Instagramka, halkii posti uu soo dhigo asagana wuxuu ku qaataa 580,000 oo pound ayuu ku qaataa. Lionel Messi saddexaad ku jira xirfadiisa kubadda cagta tahay 123 milyan oo saaxiibo ayuu ku leeyahay barta Instagramka, halkii posti uu soo dhigay wuxuu ku qaataa 521,000 oo pound ayuu ku qaataa. David Beckham inkastoo kubadda cagta uu ka fariistay wali waa shaqsi aad iyo aad loo jecel yahay icon ah xirfadiisana kubadda cagta waaye, waxaana la sheegay inuu 57 milyan oo saaxiibo ku leeyahay Instagramka, halkii posti uu soo dhigay 287,000 oo pound ayuu ku qaataa. LeBron James oo basketballka ama kubadda kolayga xirfadiisa tahayna 50 milyan oo followers ayuu ku leeyahay Instagramka, halkii posti uu soo dhigay wuxuu ku qaataa 219,000 oo pound. Ronaldinho oo kubadda cagta waa hore isaga fariistay, asigana waa icon kale oo aad loo jecel yahay xirfadiisana kubadda cagta tahay 47 milyan oo followers ayuu ku leeyahay Instagramka, halkii posti uu soo dhigana wuxuu ku qaataa 206,000 oo pound ayuu ku qaataa. Gareth Bale ayaa ku jira liiska xirfadiisa kubadda cagta tahay 40 milyan oo followers ayuu ku leeyahay Instagramka, 175,000 oo pound ayuu ku qaataa halkii posti uu soo dhigo. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic ayaa liiskan ku jira xirfadiisa kubadda cagta tahay 37 milyan oo saaxiibo ayuu ku leeyahay Instagramka, halkii posti uu soo dhigo wuxuu ku qaataa 161,000 oo pound ayuu ku qaataa. Virat Kohli, kabtanka ciyaarta cricketka xulka Hindiya oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan koonfur bari Aasiya, ayaa waxaa la sheegay asigana dabcan oo cricketka xirfadiisa tahay in 36 milyan oo followers uu ku leeyahay Instagramka, halkii posti uu soo dhigana wuxuu ku qaataa Virat Kohli 158,000 oo pound ayuu ku qaataa. Luis Suarez ayaa ku jira kaalinta 10-aad ee xirfadiisa kubadda cagta tahay 34 milyan oo saaxiibo ayuu ku leeyahay Instagramka, halkii posti uu soo dhigay wuxuu ku qaataa 148,000 oo pound ayuu ku qaataa. Dhanka suuqa hadii aan ku laabano, kooxda Paris Saint-Germain ayaa sheegtay dhigeeda Juventus inay ka dulqaadi rabaan loolanka lagu jira saxiix Dani Rose oo garabka bidix Paris kaga ciyaaro kadib markii 20 milyan oo pound ee dalab gudbiyeen laga aqbalay. Ciyaaryahankan Ingiriiska ah wuxuu diyaar u yahay kooxda Paris inuu isaga tago. Saddexdeed Paris ayaa la sheegay 20 milyan oo pound ee dalab ay gudbiyeen Paris inay ka aqbaleen, waxaana rajeynayaa Dani Rose sida ugu dhaqsiyaha badan uu aadi doono dhinaca Aas iyo caasimada Faransiiska si uu kaga howlgalo. Wuxuuna soo idleyn doonaa 12 sano uu dabcan kooxda Spurs ka tirsanaay, asigoo dabcan tan iyo yaraantiisa ka tirsanaay. Spursna bedelka Dani Rose way heleen oo Ryan Sessegnon ayay soo qaadanayaan sida warbaahinta ay leeyihiin. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid ayaa waxay shaaca ka qaaday kulan saaxiibtinimo inay la ciyaar doonto naadiga lagu magacaabo Red Bull Salzburg 7 Agoost ee nagu soo foole. Red Bull Salzburgna waa naadiga Austrian Championship-ka horyaalka Austria qaadeen, sidoo kale tan ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan oo
ليج هرسلا كسمينا مرر كلا دوان إن عاصي يواب يورب ليج إن كستوح اللي عرض كان يواب جامبنس ليج عيار دونان كلن كان نحو كرد عدونا ريد بول أرينا يو كرد عدونا جران ككوحدة كو عيار تر ريد بول سالسباك نصيبه عن الله مدريد جدول كي كودر سدان عيار تانا دب عنو حال عيار دونا تدبض أغسطس ده كوحدة ريال مدريد شاع كقاضي صحيح هذا الرسم جاي صدق على تسوق يورب كير جلنا حاكم مدي كوحدة كوبدع عقد باريس سان جيرمان ياسر رسمي شاع كقاضي نيجان تكسودين لحيت من جرك تيدا ونعكسن اللقمة جعاب وشافي سيمونوس أي كسر قاتين كوحدة برشلونة كدي مركي وديد ويل كان قندراس إنه رسمي أصحيح برشلونة أما قندراس دارن ولقلو باريس سان جيرمان نحكي كده واجينا نكسر حين شافي سيمونوس قندراس جاري صدق كجون لبا كل لبعتن إلا ب وويل هولندي سقط كده حكي عياره أو حرد لما سي برشلونة كتر سناي لكن هاتن باريس سان جيرمان أيو كبير كدي مركي وديد برش إنه كونتركت رسمي أما كونتركت دار أصحيحه sidoo kale saxiixad rasmi ah waxaa ka mid ah kooxda Newcastle United waxay shaaca ka qaadan ciyaariyanka Brazilian ee weerarka ciyaaray lagu magacaabo Yolinton inay ka soo qaateen kooxda TSG Hoffenheim waxayna ku soo qaateen lacagta uu qaadisnaad abada ciyaariyanka ku soo gataan 40 million oo pound ay ku soo qaateen Yolinton ayaa qaadan doona mas'uuliyadda hoggaaminta dhanka weerarka Newcastle United waa 22 jir waxaana buuxin doona booskii uu baneeyay Ayoze Perez oo dhawaan ku biiray kooxda Leicester City markaas oo dabcan Newcastle United ay ka helen iibinta Ayoze Perez 30 million oo pound مليون بون ay ku dareen Yolinton ay gacanta ku soo dhigan wuxuuna qalin ku duugashiis 6 sano oo ku eegan doona xagaaga 2025 sidoo kale barnaamijkeena waxa ku soo gabagabeynayna wiilkii Colin Hodgson oo daay ahaa ee Chelsea waa heshiin wuxuuna aqbalay 5 sano qalin inuu ku duugo todobaadkan wuxuu qaadan doonaa 100 kun oo bon sida BBC Sport ay soo daabacday oo dhahana barnaamijkeena ay caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan ku soo idlaynayna hadii aad tahay saaxiibna u cusub fadlan channel-kayga subscribe sar like iyo share comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullah